shaqo joojinku meel gaar ah ayaa lagu soo rogay bajaajyadii ka shaqaynayay gudaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka ku xeeran kadib markii amar uu ka soo baxay taliska ciidanka booliska Koonfur Galbeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed oo uu rameeyay warbaahinta ayaa sharaxay sababta ay bajaajyada ugu soo rogeen xayiraadda. Magaalada Baydhabo waxaa soo gashay 1800 oo gaari oo magacooda la yiraahdo bajaaj. Inta in aan ahayn oo ayaguna tiro badana markay u yartahay 200-300 gaaraya oo xareysan oo maqaasiin ku jira oo weli aan la soo saarin oo la gadanna way jirta. Annagoo dadkanaga wax badan u fiirinayno waxaan ogolaanay inay shaqeeyaan mootooyinkaas Baydhabo lagu xamaasho si nin walba uu oga helo maalin joogisi. Bishii markay ugu yartahay waxaa shil ah oo dhibaato ay keentaa 170 ilaa 200. Labo waxay kaloo keentay in ay abnigii oo dhan gacanta ka bixiso oo meel la mare la waayey, macnihi jid la mare la waayey. Waxaan u sheegnay marka inta u yeernay guddiyadoodii, yaa waxaan ku iri war intaan maqaadee 4 u qaybi, maalinba qaybaha shaqaysato, wixii Ilaahay siiyo maalinba qayb. Markii 4 loo qaybiyo ama waa 500 ama waa 400, warna ma maqlayaan. Intaas markaan aragnaan go'aan qaadanay booliis ahaan, go'aanaan qaadanay hay'adaha amniga, go'aankaan qaadanay maxay tahay Baydhabo inay bajaaj dhex soconin. Ma soconaysa, isbartiiba isugu geynayaan 1800 afaran u qaybinayna qoloba taargado gaar ah la siina. Bajaajyo tiradooda kor u dhaafaysa 1700 ayaa ka shaqaysa Baydhabo, waxaana noloshooda ku maareyn jiray dhalinyaro badan kuwaasoo xayiraadda lagu soo rogay sheegay in ay saameynayso nolosha qoysaskooda oo ay ugu xamaali jireen. Ana hadda hal bajaada lahaa lama qoysana yaqabo lamida qoyska halka bajaada ka biilahay hay shan kuri ya in roogta i lama gabdhood lamidaas gabdho i shantaas kuri iskool i dugsi i ya ka jiraan waxyaalasho dhan bajaadasa ka dibirahay. Bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayay u ahayd bajaajta gaadiid fudud durbaba geynaya halka ay doonayaan duleedka magaalada Baydhabo, xaafadaha dhexdooda ilaa iyo tuulooyinka, balse maanta oo ah maalintii koowaad ee xayiraadda la geliyey bajaajta ayay dadku durbaba dareemeen. Dariiqyadii ay bajaajta buuxin jirtay waxaa bedelay dadkii raaci jiray oo lugeynaya, tiyo dad ay bajaajta kala qarisay dariiqyada isku arkeen, iyadoo mid waliba daalka lugeyska uu ka muuqdo. Mukhtar Sheikh Aadan Dalmar, Televishinka iyo Raadiyaha Dalsan, Baydhabo.